موضوع عصب معها وموضوعي هالكن سديت وكي مي ملحوين وكاه اللي يا رمها دور الشدة وتنا لكن شباب تكبحي تيوم بيدا بس عطا تذكر رئيسان حبيب ما لين ثوت شهيد هالك اللي كلا تاعين يهاي يا رمها يا رب بسيط كا أحزابته سلمي اللي كروي واحد شرتي لحلاتن كي مي جون لحلاتن كي جون واتي مدحوينه ومرتقات كسمي واتي هذا الكلام اللي سيه هذا النهاية أن أحزاب معارضك هذا الكي واحد شرتي مدحوينه ذلك هو جنبي صادق هيا شكيني أنا كأجلين قوم هاي سنة هو جنك waxaan doonaynaa in hayaanka lagu jiray geedigaadu u garka hayso garwadeenka u tahay inaannu dariiqi kale xane aanu geedigu ina la qalqalloocanne aanu kugu toosino haduu geedigu kula qalloocdo aanu ku dhaam madaxweyne halkaas uu qalloocantay ka daayo reerka amarin halkaa geey waanu noqon rajay inuu yahay madaxweyne qaran habeenka waa kiisa uu ka jawaabay ee saddexda xisbi waan isugu yeerayaa wax ku faraxdaana waan maqashiin doonaa saddexda xisbi lixdan iyo afar jeer ayay arrimaan ka kulmeen waan isla meel dhigi kari waayaan waa ka horeysaa habeenka wuxuu noo yeeray isagii madaxweynihii qaranka ah موهين قدومي حزبية وحزبية هران شيخة أولا ما يسمي وعنا قبيها مجرين وانا نفسي أفكر موين ومدنا أخوك بلن قاضي إن ورا لقو فرحو وكسوا بحدونه مركا أنا وحول لهم دي مدحويني قرن كاو تركتينو قوان أيو السيدة كنغانو قلقوا لنك مركا نصبتي سنمي sabti dii wuxuu xarisuu kin yeeray saddexdii nixis meel halkii kaasi aan baqaataa saddexdii afar jeer baanu kulan in madaxweyne meel loo isdhigi kari weyn maanta aday ku fadhidaa anagu adaan marti kuu nahay saddexda xisbi aday kuu martiyiin adigu madaxweynihii qaranka xogogaada ah adigu arrintaa dhinac u dhaqaaji madaxweynaha kamaanaan filayn inuu halkaa dhigo arrinta in hungadaadii dadka maqashiyey lagu hungoobo ilaa nagu kaliya inuu maqashiyeyna ummaddo dhan maqashiyo waa kii fagaaraha weyn ka hadlay meel walba laga maqlay ui war lagu farxo ayaan soo wadaa hungadaasaanu kala kulannay kabacdi markii doodii la isku celceliyay anuu doodii idinku celcelin maayo waxaanu mowqifiga ku difaacayna in idinku celin maayo tanaasulaadkii lasoo maray ina idinku celin maayo waa waxa weeye waa dariiq dheer markii halkaa taagnay weliba xaggaygay ka timi bal madaxweyne iyadoo la kooban yahay labalaba xubnood oo madaxda xisbiga ah ama madaxda xukuumadda ah ha lays arko oo ha laysku noqdo madaxweynaha iyo madaxa kuxigeenka way kasoo qayb galeen xaggayga xisbigana aniga iyo cabdillaahi cabdillaahi dahab magacii waa laga bedelay iyo iidle ucidna faysal iyo abyan iyo naasiro hadal qoraalka ahaa waxaana weheliyey xogayaha gaarka ee madaxweynaha doodeer ka bacdi oo weliba ucidna nagu raacay oo maalinta horeenu madaxtooyada fadhinay xafiiska madaxweynaha fadhinay oo aada ula hadla faysal oo yidhi madaxweyne waxay taagan tahay halkii 2009kii ay taagnayd gobonimadii iyo tallaabadii uu qaaday riyaale ayaa maanta lagaga baxay inaad adigu tallaabo dib u qaado ood xisbigaaga tiraahdo war aniga idinka qabsado oo aniga idinka diiday siduu riyaalaba uga qabsaday uu inaga ogolaaday buu yidhi markaynu mucaadadka ahayn ucud iyo kulmiya gobonimadu kalamaanta loo baahay
kudirashadii baa loo baahay magac baanad ku helaysaa iyo kalsoonaad ummada kaga kasbato dalkii tafaraaraq badan baa jira howlo badan baa inagu socda ummaddii oo kala fogaatay baa jirta bal wax boositif ah oy xukuumaddu qaado maanta tii u horreysa ha noqotee oo tanaasula samee hadda layidhi maantii waxay noqotay warnimayo halkaasaan inagu taaganahay meel aan ugu noqonayaana ma jirto toddobadaas weeye in markay la magacaabo labadana marka baarlamaanka dambe la doorto oo waxa la yaala wax sababa oo uu ku difaaco madaxweynuhu go-aanka annagu waxyaaba badan baanu ku difaacnay go-aanka iyaga in toddobada in sagaalka maanta la magacaabo waxaa ka mid ahaa toddobadan hawshu way ku badan tahay marka doorashada nin waliba gobol tago xaruntii dhex nin baa kusoo hadha ninkaasi way ku culusooda keligii buu noqonayaa international committee buu la dhiilgaraynayaa gobolkii wax ka yimaadaan ee laga soo qayliyo ayuu gurmanayaa xaruntii faaruq bay noqonaysaa haddii la badiyo ragkaaba oo xarunta kusoo hadha oo gobol raggaa gobollada tegay loo asaangareeyo oo u tago la dhameeya ama international communityga haddii wax looga baahda la dhameeya ayaa la helaya waxaa kaloo la helayaa haddii labadaa lagu daro oy sagaal noqoto beelo badan oo cabanayaa jiraan dadkeennu isu fiirsadaa sagaal hadday noqoto dad badan oo maantaba cabanayole waanu ka maqannahay ayay noqonaysaa wax indhaha loogu bixiyo lana waa kaakaasiba oo weliba beelaha darafyada ah oo wax badan oo kalena tirsanaya doodaydaas waxba way waxba allah kama tarin waxay noqotay warnimayo anuguna halkaasaan taaganay idinkuna halkaasaa taagantii sidaasaynu ku kala tegaynaa markaa maanta wax kale isugu maanaan yeelin inaanu ummadda u sheegno madaxweynuhu ummadda horteeda ka ballan qaaday ee uu yidhi ummaddan ka farxinaya inay weydowday oo la waayey annagu umaanaan tegin guddoomiye xisbi umaanaan tegin mara waxaan ugu tagnay xafiiska dalka looga taliyay madaxtooyada ayaan ugu tagnay markii dambena waxaanu ka aqbalay inaanu gurigiisa ugu tagno gurigii uu ka deganaa magaalada inaanu ugu tagno oy taasina tahay dee kalsooni iyo ogolaanshada inuu madaxweynihii qaranka yahay uuri halka ugu kaalaya buu yidhaha waan ugu tegin haduu geed hoosay ugu kaalayan waan ugu tegilahay taasi taa weeye waxaa kale anaan ka filayn guddoomiyaha xisbiga wuxuu faysal cali waraabe oo mowqif shariifa ka qaatay markaanu madaxtooyada joognay oo waana dheer iyo hogtoosaale dheer la galay madaxweynaha yidhi maanta aday ku fadhidaa halkii riyaalaad joogtaa labadii xisbiya mucaaradka ahaa ayaa kula jooga shalayna labadiina xisbiya mucaaradka ayaa riyaala la joognay isagoon raalli ka ahayn oo la qalloocan tahay ayuu haddana qaatay si uu dadkan isugu soo dhaweeyo doorashadu inay nagu suuragasho aduuna maanta madaxweyne halkiibaa taagantahay halkaa halkeediibaa taagantahay naga yeel oo weliba umahma wuxuu yidhi weligay aabahay cali waraabe madaxa kamaan dhunkana adiga madaxaan kaa dhunkaday buu yihi ayaa madaxweyne markaa naga yeel faysal kamaanaan filayn markaan shirka ka soo baxnay inuu eedda noo qaybiyo wuxuu labadii xisba isu tanaasuli waayo faysal oo labadeennaba inoo tanaasuli waayo hadalkii qiimaha lahaa eed gaadhay aabahay cali waraabeen oon madaxa ka dhunkamaan adiga madaxa kaa dhunkaday eed gaadhay warhalkii bay taagantay 2009kii anu ina riyaale inaga aqbalay anu culayska saaray ee madaxweyne aqbal oo sharafteedii karaamadeeda qaado inuu haddana eeda labadeeda xisbi noo qaybiyo faysal kamaanaan filayn waanan ku ammaanaynaa mowqifku iska taagay uu hormuudka ka noqday uu iskaaga garab taagay yuhi nimankaasi adcaful iimaan bay qabsadeen waxaan dalkuna ku burburayn doorashaduna dib ugu dhacayn khilaafna keenayn ayay qabsadeen waa laba xubnoodo iminka la magacaabo iyo hadhowtamay marka doorashadu dhacdo aynu magacaabno
waxay sweydiin leh labada xubno dib loo dhigaya waa kuwee kuwi guurtidana ma aha saddexdii madaxweynahana ma aha waa labadii mucaaradka loogu kordhiyey ayaaleydi baa loo dhigay waxaa imanaysaa toddobadan xubnood marka iminka la magacaabo haddii la magacaababa iyagaa sii dooranaya oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen iyo dee hawlihii la qabay iyagaa sii qabsanaya toddobadani labadani waxay u imanayaan uun waa dee suriya buuxin labadaa suriyaa bannaane labadii ha loogu buuxiyo weli labadii mucaaradka ee loo kordhinayay ee ahayd in iyaga la siiyo brioritiga taasina waa halkaa waxa weeye madaxweynuhu inuu dee halku xisbigiisu istaagay inuu istaago waa halku xisbigiisu istaagay waa halkanu xisbigiisa isa mari weynay inuu madaxweynuhu halkii istaaga dee may ahayn saddexda xisbiba madaxweynuhu yahay in saddexda xisbi markii la joogaan isagaa madaxweynihii qaranka ah isagaa guddoomiye wada ah inuu tana nagu ixtiraamo yidhaa mar haddaa gurigeyga timaadeen oo aqbasheen midhkaa waanidla qaatay midhkaasi wax alla yaala wuxuu u dhimayo saabiqad horaa jirtay waxaa jirtay guddigii diiwaangelinta axsaabta oo berigiina ciyaal la sameeyey in baarlamaanku laba ku daray xukuumadduna la qaadatay waxaa laga rabay wax kale maaha hadduu nala qaato amendment baa baarlamaanka hor yaallay maka amendment xeerka ay soo sameeyey waxaa soo wada sameeyey annagu kumaanaan jirin labada xisbiya kale iyo commissionka ayaa soo wada sameeyey amendmentka amendmentka labada xisbi uu xisbigiisu ka mid yahay iyo commissionku soo sameeyeen intaan baarlamaanka lageyn golaha wasiirada lasoo mariya wixii amendmenta waxaa ku qoray sagaal xubnood baa ku qoray markii loo gurbinayay baarlamaanka ee golaha wasiirada iyo madaxweynaha hor yaallay markiibaa tii labada xisbi keeneen iyo commissionku keeneen lagu bedelay toddoba todobaa tale xisbigiisa ka timi sagaal laga dhigo marka annagu maanaan garan noomanay dhadhamin manaanaan qaadan halkii wax lagu soo kala kacay xisbi qaran baanu nahay annagu ergaanu nahay ergadaasi dee xisbigii u rabaysa wixii tallaabo inay nala gudboonna xisbigu tala midaysan intuu ka yeesho ayuu ku jawaabi doonaa marka intaasaan mukuyan inaynu iftiimino inaanay xaggayga ka burburin inaanay xagga cud ka burburin ee xagga madaxweynaha annagu eedeyn maynu kulmiya kulmihii horaanu soo dee dhammaysanay wax iyagii waxaanu nimi maanta madaxweyne qaranku ah kulmiyana eedeyn mayno madaxweynahaanu filaynay sidii dee milgihu ahaa inuu madaxweyne qaran isu dhigo inuu raggiisa yidhaa war halkaa fadhiista anaa maanta go-aaminaya sidaa u go-aamiyo manay dhicin oona ayaan dar tani furay u noqon lahay safgarad xisaabta dhex mara furay u noqon lahay howlo badan oo qarankan u yaallo oo xisaabta la-aanteed aan fulayn in laysu soo dhawaado xukuumaddu dalka kuma filo keligeed dalkeennan oo kalena dee xukuumaddu meel walba gacanta kulma jirto haddii aanay taageero iyo baritaar iyo tii aanu lahayn waanu ku barbar taaganay aan xisbiyadu la wadin wax badan baan u qabsoomay tiina waxaad maanta wakaa maanta dee la garab maray marka ayaan ku dheeraanay wasalaamu calaykum midda labaad arrinta saami qaybsiga marka laga yimaado dib u dhaca doorashooyinka ku imanaya arrinta saami qaybsiga waxaad moodaa inaad aada aydaan u boonboonineyn oo labadan qodob inaad kaga dhegsantay oo halkaa qaniinteen rabtaa in laydin gooyo saami qaybsiga si shacbi fara badan ayaa si weyn si laguga qaba mana aragno ilaa hadda xisbigiinoo arrintaasi soo qaaday oo lahadalada xisbiyada hagee uu ku dambeeyey kaasina horta waxa weeye dee xoor baad naga dhigto xoorka halku qaniini loo geeyahay xoor ma nihin xisbi qaran baanu nahay talaan isugu noqonaynaa ma guddoomiyaha xisbiguna uu maqan yahay inteeda halkan xarunta joogtaa un wax ma gaadho mana goyn karto xisbigu isu imanayaa wixii laga yeelayeyna maanta waanu falanqaynuun ee wax go-aana oonu halkan ka gaadhnay waxaa guddoomiye haddii shiiranka dee jeerka fadhiya
قدون كله وحن نؤمنه هالكن يلا رياكشن كنا بحين إنه وكان كوكو حيابي لسلقاتي إنه أمضى وشيرنه أن أمضى إنه فهم سينه هالكن متعني هالكن تناكم بذا وحن ما نتصل لسلقاتنا تاوي حلا جي ليه قدومي هنا ومقيه وانو إيمان يا مركل الصور دمعدو يقدو قفلون توسو تمعدو وهدوس الرسالة حسب لها هي ينوحي ليري ليري تنسى مقيب سكا تنسى مقيب سكا دين أطلع كأقصى شيء خير معنا قد دي 2005 أنا chairman وها أرخو كوميتي قيب مقعوي قدومي هي ولا وخلال دارنا حريسته قاب كان لو لوغو دغمي 2005 قد دي صور دكتاي أنا قدومي وها فورمولا نرعاني فورمولا سو هيد محا إنه هينا مرخاتية وح إنه هنا دورشين 1960 دورشين كلا كده بيجي لكن دورشين كأكو ما نكرسونا 1960 شو ذا هاي 1960 كمان خفري سنة أيده توه ميلا رحقة قاعد نوي ترى إنه ساحل يمرد شيء حقله ثيبا لوشقي ثيوا تأويدين والله بدو قولا بوي كي بدنا 57 votes بقول لك أنا كديدي، قورتي دونا 62 بكديد، وقتي محكمة تكتي، محكمة دم كم حي قابسي، دورشدن دورشد تنها لغو قلا سيدا يتعيمك، دورشدن دورشد كحيك تنا لغو قلا census، census كنا واحد كل صوت دارك وين بعدون كأيا، طبعا كيس نود مرة ولا سمية، مركب أول لقى قابي، إم كذا نفتي دنا، census لومي ديار جروبين. وقبل ما يسنسسكو حيركي يقبل ابي الحيركي قلوه باسكريو لبدو قربو مدعوينو نساعو مركو حير نوقدو لا سمييو سنسس بوركي سنسس بوركي مركا لا سمييو ماليه لو هيلو ماليه دا مركا لو هيلو ددكي لا توبرو غاديدكي لا هيلو كمبيوتردي وخي لا هيلو واركتينو سنسس بوركا ايتوبي انتو ليغي ودن كاركي نينكي غالو باركي انو وان غالو وان تيغو ليغي census board manta lagu salaax karaan ma jirto anagu waxaan u soo jeedinay markaa xukuumadii markaa talada hayso axmed maxamed siiraay madaxweynuhu ahaa waxaan ku talinay madaxweynaha adiga saddexdii hay'adood ee qaranka baa u ahaa madaxweyne maxkamada sare waxbay ka tiri labada golaha waxbay ka yiraahdeen adiga ayaa tala qaran oo midaysan isugu yeeri kara haddii saddexda hay'adood tahay هذا هو الياش هذا كان كتاعي هذا إنتو لوك تجلس كتاعي هذا حساب تتاعي تينا ما يدري مرك أحس بقى وطني وحكا أورندونا مركو كلن كاسي ما دو إتلي سويديو كان حكا أورندونا لكن سمعت وح ندي إيه بجينون را قبل هبل لو حبان وقدر قبل هبل وحون خشر ده فورمولا ده ولا ما هي ما مرك أنا تعسان كريتشوا سوتشي ده ما هي يجي بده يقول عليني ساي أنا وحنا سوي شيء ذي نمرك قلنا إنه كل دكت إلى هذا تطبط على دافن مايا قاب كل الله صاحب ليه نجوري وحنا سوي شيء ذي سدح الحزبوا من لبعة حبطوا تطبطنا متحوين على لقمة موسو ويسووا كم يزامو قبل الله ذي يبيلها قرت إذا نخرج الله جسيو أو إن ليه تو أنسحنتها سد إيه مكبر قدومي محكمة صريع نولا نسحيا تلا لقمة قرت إنت هسان وركي مركي اللي ديديتها أيوة حي أقول عادين ورنا وهو قال هذا ندمر كسي عدين ورمي اللبوم من خطرينا ومن معارض وخطرينا وحنا نظن تعيد كسوة نازلية تنا كينتم وحنا قاعدا كرا early exit قد دين شوكته أهرا الله قل درو قد دين وح عضاتي ما لنتي قرت دوسوس أرتي قا أن كيد إن أنا دورش قبنا كريم ما نقبنا يعني دورش عيدو كورين كرتا أورن كرا دبان ودقنو دورش هذا وقابتنا شرعية الله يا مجرتو marka gudidani doorasho ay qabanaysaa ma jirto doodaydu waxay hadaan doorasho qabanay waqtiga ay inaan kulmin ku soo socday juun baa iska tagay oo ku cusba anuu juun magacawno taana madaxweynuhu ka go'sooday wuxuu yiri waqtigoodii bay dhameysanayaan oo 19 ka November maana ay ku fadhidana maana fahmin maana aliyala maana ku fadhido maana fahmin mar hadaan doorasho qabanay waxay u joogaa كودي دين أن سوبن هراو دورنا تبغى برا قاتين يجوا هولها هاريودن هذا الديوان قلنتهاي يا هذا دورشته هاي بيجوا قبته
لكن سأنا وحن كلا كرو نون ده مدح ذي جا يعني وقت وجد ورد ما يسنن ورد ما يسنن يدنا وحن كقبنا ونولين نهاي أتكيس قالوا أتكيس إنه ينسي شو جانو إلا سجالي تبغ نوفمبر فديان كو صوص عضي كت هاي عقبت ونين إلا سجالي لاتن سجالي تبغ نوفمبر شو جي مركو حلك وريجيو هدو أكتوبر بوريجيو هدو نوفمبر بوريجيو نكير عصبة وقت دورشة كو قبطو ده ديسمبر دورشة ما قبكرو مركان لو حنوارق نومين تايقيل آه دورشة دي في السجالات والله الله يعلم سو الشيخ ديري ده هدو الله يعلم لكن سانو ساسا نقاط قدر لي سألو في الدنيا مقاعي باعش تحرين لحكم سجالات كفرقات حسبية دي أردية كوشوغا كو أوتغي ندبه ميرتي ينا أنك ميحيني iyaga u tagay ee xiyaabaha la qaadan karin inuu xisbi ahaan aanan buunbuunin oo ka baqnaa hadaan buunbuunino inay dadka kiciso oo dadku gadoodo markii laba xisbi intay fariisteen ay daraal soo saareen inuu doorashaan u galay waa min subhanallah maalinta hadaan afka furano oo gobolada ku soo wareegno waxa dhacaa wad garanaysa dalka aanu tubno ee wax laga naxo oo aad iyo aad looga naxo oo ku tusinaysa yani bisay laanta war saddex xisbibaati xisbiga dhowri 40 kale 100 kiiba laanti baan doorasho qabsanayna xeerkay ku taala yaa idin si awooda sideeba ku gaadheen oo xeerba ajiibka in ilaa hadana aboolish laga bixin labadii xisbiinta dadka la hadleen way oran war waan gufnay raali naga hada doorasho ma qabsan kare annana afkaanu ku xidhan waa laga yaabaa dadka qaar inuu aanantaan iyo dhowr maxaa ugu xil qarinaysa ee xil qarintaasna waxa ay wax kala ma ahay taageerayaashii inay keen marka la ilaa laydinimo baahna 42% dadkii helay ayaa leeyahay laydinimo baahna diiwaan gelinaha imanina codaynaha imanina annaga isku filan imanki halkaa gaaray tii waxa ay ahayd inay ceebtooda qabsadaan oo tanaasul kan yari qiimo buu kuma fadhiyay wax alle yaa xuqiimo ku fadhiya waxaan bil noo sheeg macnaheedu idin sameeyayso labadan xubnood ay leedeen hadhowd bal macnaheey sameeyayso ma mushaara u laadhi labada xubnood qadii makla magacaabo taa ummada waxa bixinaysa mushaaradooda macna wax alle yaa wax lagu sababeeyo waa la waayay marka aad arintu waa taa imi kana deey gudoomiyihiina fariin baan u diray waa la isii iman doonaa gudidi fulinto isu dhanba iman doonta wixii laga yeelayay iyalkii looga kacayay iyo jawaabta laga bixinayo markaas laga bixinayo wa salaamu calaykum